إذا سنة كتر سنعيدن كإلى هذا ديجان كحمر كاسو سير عند الرأة إسنا أودي لي كاسو لقوم قاعد بجري قاسين دعاء لقوم قاعد وقاسين دعاء لعبدي أو سير عند الرأة أودي لي إسنا سيد وكلاته واحد جوبنيبو أجاكاركا كوان كحمر وينه إذا سنة دبنة وحودي لي دبنة لقوم قاعد بجري مرحوم أبوكر أحمد نوراني لحدنيشان سنة جريها إنه هو سمان علي أبوكر هل كان واتلش كدب باريس تي سي اي دي ده هي لغو صوبان ديگه لبا اي دي سنة او سيابوين كلا دوغان ديلال بريرا اوغا قستي دقموين كا حمروين اي بلعاد استلمار كانا داد شعبا هي اي سي بريرا او ديلين مرحوم كمي داه داد كلا ديلا اي اكو سوغنا دقما دا حمروين استلمار كانا او ديلين ميت كمي داه اسكرت الدولاد دا غارهان الى لادا ديگان كا كتير سنة كدب مركي ay isku maan dhaafeen lacagaha anshuurta isla markaana uu si bareer ah u toogtay halka midka kale ee marxuumka ee lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cali Taliye Ariif oo kamid ahaa wadayaasha moota bajaajka isla markaana qof aan ka tirsaneyn askarta dawladda uu ahaa eedeysanaha halkan lagu soo bandhigay in uu si bareer ah u dilay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyay soo bandhigista labada eedeysane ee siyaabooyinka kala duwan dilalka uga geystay degmooyinka xamarweyne iyo sidoo kale degmada Balcad ayaa sidaan uga waramay 10kii January 2023 eedeysanayaal dilal u kala geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo gacanta lagu soo dhigay dilalkaas oo ka kala dhacay degmooyinka xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe ee maamul goboleedka ee Hirshabeelle maanta oo taariikhdu tahay 10kii January 2023 abaar 7:00 subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo ayaa eedeysan lagu magacaabo Xasan Juule Shaakir oo ahaa ciidan u yaal wuxuu si arxan darro ah dil ugu geystay dhibane marxuum Cali Taliye Ariif Hadafo waaxda xawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle shacabka degmada Balcad maamulka degmada Balcad iyo hay'adaha amaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku dhigista eedeysanahaas oo doonay inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 km u jirta goobtii falka uu ka geystay isla markaana doonay inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay laguna soo simay gacanta ciidanka booliska saldhiga booliska ee degmada Balcad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed dhanka kale isla maanta 10kii January 2023 abaara koodi iyo 20 duhurnimo ayaa ciidanka booliska ee saldhiga xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedeysana ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka xamar kaasoo sir xandarra ah isna u dilay kaasoo lagu magacaabi jiray qaasin ducaale cabdi oo sir xandarra ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda gobolnimo ee agagaarka kawaanka xamarweyne eedeysan dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani lixdan iyo shan sano jiraha inuu hooyo Samaan Cali Abuukar eedeysanahaas oo dilay qofka marxuumka muwaadinka oo wax dambi ah waxba galabsan waxba ka geysanin hase yeeshee sida baaris hordhacan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayay sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah ee muwaadinka Soomaaliyeed waxba galabsan ku dilay sidoo kale tan Balcad saas oo kale to ayuu isna ku dilay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale amaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanayaashaas labadaas fal ee waxuushnimada ah ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliyeed waxba ka galabsanin labada eedeysanaba waxaan u cadeynaynaa ummada Soomaaliyeed inay gacanta ciidanka booliska Soomaaliyeed ku jiraan isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay wajahayaan maxkamadda awoodda u leh si cadaalad loo marsiiyo ma jirto sabab ay cadaalad uga baxsanayaan eedeysanayaashaas falalka noocaas geystay sidoo kaleeto eedeysan kasta oo falal noocaas geysta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkeena sharafta badan ayaan gacanta ku soo dhigaynaa waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan Cabdiqaadir Maxamed CBA TV taliska dambi baarista magaalada Muqdisho